tiro hooyeyaal ah oo aad u jeedaan inay agteeda yaaliin oo ka kooban 104 xabbo oo loo isticmaalo gantaalaha garabka ay ka tuuraan oo feega ah iyo baaruudda ay sameeyaan oo ay ka sameeyaan qaraxyada. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حالا يا بار اللبية طبعاً كي صدحة وحا قواريجتو اي صوتورين لبحة بقو هو بيال اه هاول قل عيدن كبوليسكو وكو سمييي او كرد الشي حبادها سلوال حبا او اي صوتورين هاول قل كاس عيدن كبوليسكو سوماريات اي سمييين ايا وحا لغو صوغب قبطي تيره هو بياله oo aad u jeedaan inay agteeda yaaliin oo ka kooban 104 xabbo oo loo isticmaalo gantaalaha garabka ay ka tuuraan oo feega ah iyo baaruudda ay sameeyaan oo ay ka sameeyaan qaraxyada. Ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uu xalay hawlgalkaas ka sameeyay eeriyo badan asagoo maaragtay ka aad u maaragtay u foojigan oo ka foojigan in qaraxyadaas maaragtay ay ummada Soomaaliyeed ay waxyeelaan godad ay ku qariyeen ayaa laga soo bixiyay. Marka waad u jeedaan waxay ka kooban yihiin intaan aad u jeedaan oo qaraxyada ah sidaas oo kale xalay saacadu markii ay ahayd 5:00 habeenimo ee saqdhaxa waxa dab ka dhashay qarax qashin ay geliyeen qawaarijtu ka dhashay dab qasaare u geystay suuqa bakaaraha waxaana ka dhashay qasaare hantiyadeed hal qofna waa uu ku geeriyooday. Wargelin ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaa lagu wargelinayaa in ay soo sheegaan cid kasta oo ay u gartaan in uu nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed halis uu ku yahay waxayna soo wici karaan nambarka gaaban ee 991 ama saldhig kasta oo markaa u dhow ayay fartiin u diri karaan oo ay xiriir la samayn karaan ama cid kasta oo booliiska ka mid ah ama hay-adaha nabadgelyada ka mid ah oo ay telefoonkeeda hayaan ayay wici karaan. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idiin sheegay laba hoobiye ayaa lasoo tuuray. Markii lasoo tuurana ciidanka booliiska Soomaaliyeed howlgal ayay ku sameeyeen. Howlgalkii ay ku sameeyeenna waxay ku soo qabteen waxyaabahan gadaasheeda yaalla oo qaraxyada laga sameeyo ama garabka laga tuuro. Xaafado badan ayaa laga sameeyey xalay. Runtii sidaad la socotaan waxaa loo diyaar garoobayaa bisha Ramadaan. Ciidanka booliisku aad buu u foojigan yahay, aad buu alaarti u yahay, aad baa meel walba loo joogaa. Cid kasta cid maaragtaye dhibaato ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaysaan inaysan fakanayn ayaan rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku wargelinaynaa sida ay hadda noola shaqeeyaan iyo si ka sii fiican inay ula shaqeeyaan ciidanka booliiska. Aad baa u mahadsantiin. Bishaaro Bishaaro Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid $50 ilaa iyo $50. Haddaba macaamiil ku shuba $50 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1.5 gees, airtime xidig 200 gees, reseller xidig 300 gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku halayn karo.